kulanti waxaan wanaagsan qiyaartana gadaa oo taajanaalada ilaa isku xogaha iyo soo kala tusmada filimada si wada jir ah labadaan janaal hadan oo kale waxa aan ku soo gudbina wararka ugu dambeeya maanta ee qoraalmaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay qorshooyinka filimada filimada tiyaatarada saaran ku goos-goosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha asdana la bixiso ee leeyihiin oo la wadaagay kartin daawadaashina ku taxan barta tusmada filimada iyo soo kala barta kale ee isku xogaha meel baa joogtaan hawada waxa idin kale inahay maalin wanaagsan akhbaaraadkeena waxaan ku bilaabi doonaa Ranbir Kapoor amaba Ranveer Singh kayba sameyn doono filmka taariikhda lagu hali doono ee Kishore Kumar ee heesayaasha mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn Hindiya soo maray Kishore Kumar filmka taariikhiga soo hadla ayaa marlaad waxaan aqtay mid hadlaan iska qabsatay iyadoo dhawaana wararka ay qoraan in Ranveer Singh uu yahay mid ka bedeli doona Ranbir Kapoor sidoo kale uu kala wareegi doono filmkaasi iyadoo sababahan loo cuqsanayo taas oo sidoo kale Ranbir Kapoor oo kala hore uu sheegay in uu sheekada filmkaas uu qoraa uu ka yahay Anurag Basu taas oo ay gudagalan sameyntida xilliga ay ku guda jireen filmka Barfi kaas oo Ranbir Kapoor uu sameeyay iyo sidoo kale markaana warar kale ay soo baxayaan ee ku saabsan filmka taariikhda Kishore Kumar lagu hadli doono si kastaba waqtigan ayaa marka la soo rogaa la celiyay iyadoo sidoo kale Basun oo marar badan uu isku dayay in uu filmka Kishore Kumar oo kala hadlo ama uu ka iibsado xuquuqda sheekada filmka xilliga uu sameynayo filmka Jaga Jaasus waxaana directorkaas oo la sheegay in ay isku fahmi waayeen filmka sidoo kalena ay wararka intaas ku diraan in Ranveer Singh markaan sidoo kalena lagu soo dir filmkaas inuu hogaamiyo uu ka ahaado asaad arrintaas ayaa mar kale waxaan aqtay wareer been abuura in filmka Ranveer Singh uu sameyn doono sidoo kale Ranbir Kapoor oo kala wareega sida wararku dhow Kishore Kumar familkiisa waxay sheegeen in wiilkiisa Amit Kumar uusan markaan diyaar u ahayn in uu ku wareejiyo xuquuqda filmka abiisa dad inay film ay ka sameeyaan sababaha ayaa waxaa in Anurag Basu uu sugay muddo 10 sano in loo dhiibo ama lagu wareejiyo xuquuqda filmkaasi si uu mowduucan xiisaha badan oo film uu kaga sameeyo sida ay qoris e timesna Anurag Basu iyo Ranbir Kapoor ayaa waxay yihiin kuwa aan sameyn doona filmka Kishore Kumar lagu hadli doono taas oo keentay in markaan wali lagu wareejin koobiraadka iyo xaq u lahaanshaha in filmkaasi ay sameyn karaan waxaan arintan ay soo celcelisay marar badan in xaaska Kishore Kumar ee Lena Jengerfaker sidoo kale wiilka u dhalay ninka lagu magacaabo Kishore Kumar ee Amit Kumar ee diidan in ay sheekada filmkaas ay wareejiyaan sabab la xiriira in wiil aysan helin sheeko ku saabsan sidoo kale filmkaasi kor u qaadi karta si kastaba kol hore ayaa Ranbir Kapoor uu sheegay in muddo 15 sano uu sugay filmkan Kishore Kumar taariikhdiisa lagu hadlayo inuu sameeyo sidoo kale 2015 ee Ranbir Kapoor markuu xaqiijiyay in Kishore Kumar filmkiisa uu yahay in filmkiisa aysan ku faraxsanayn qaabka sheekada filmka loo dhigay kaas oo sidoo kale ay dhibaatooyin ay kula qabaan qolada filmka castingka lagu dhigay ama hoggaamiyaha filmkaasi ka noqon doonaan 2023-na wuxuu u beeniyay warar sheegay in uu sameyn doono taariikhda filmka ninka lagu hadli doono ee Suraj Ganguly kaas oo ahaa mid dheela cricketka ama ciyaaraha caanka ee qaybaha cricketka wuxuu xaqiijiyay in muddo 15 sano oo ku dhex jiray shaqeynta taariikhda filmka Kishore Kumar lagu hadli doono taas oo sheegay in qoraalka filmkaas uu Anurag Basu gacanta ku hayo waxaan ku faraxsanahay ama rajaynayaa uu sheegay in uu filmkiisa ugu horeeya taariikhda uu hadli doonana ee jila uu noqon doono Kishore Kumar si kastaba inkastoo wararkan aysan ahayn warar rasmi ah haddana waa warar xana oo la isla dhexmara iyagoona weli warar rasmi aysan ka soo bixin ugu dambeyn dhinaca kale waxaan eegi doonaa Adi Bruce lacagaha laga helay kahor inta aan la saarin tiyaatarada filmkan ayaa lacaga waaliya laga helay qaybta xuquuqda tiyaatarada ee qaybaha Teleguga iyo si loo kala iibsaday ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa Adi Bruce ugu dambeyn diyaar wuxuu yahay in tiyaatarada la saaro Juun 16-keeda taas oo filmkani marar badan hadlaan iska qabsada sabab la xiriira in filmkan la liiday qaabka VFX-ka loo adeegsaday filmkan ayaa director waxaa ka amrud filmkan ayaa sidoo kale hogaamiyay waxaa ka Barbas Kriti Sanon Saif Al Khan iyo Sani Sin kuwaasoo door muhiim ah filmkaas ku leh filmkan ayaa kolor waxaa loo istay in January la daawado hasaate filmkan dib ayaa loo dhigay sabab la xiriira in filmkaasi wax ka beddel lagu sameeyay sidoo kale VFX-kiisa la xoojiyay filmkan markii uu horeeyse waxaa laga soo saaray goos-gooskiisa taas oo noqotay film uu hadalhaynta badan sidoo kale wuxuu noqday film markii la hadalhayntiisa dib u soo celiya iyadoo la arkay doorka Raven ee Saif Al Khan ee leh kirka weyn iyo sidoo kale Ram doorkiisa Barbas kaas oo sharbo weyn leh
waxana kadib FFX ka ayuuna ahaa mid lagu naqdina filmka aya film soo saaraysha waxaan wax badan ka soo bedelin qaabka goos-gooska loo adeegsado oo laga arkay wili FFX inuu waxyaabo ay ka qaldeen taas oo saartay filmka uu noqday wili mid hadal hinti soo saaraysa isku filmkan marka tiyaatar la saaro laga cabsii qabo in uu noqdo film soo kordhiya taariikhooyin amaba korka fiican sameeya qaybta talguuga tiyaatarada filmkan ayaa markan waxa la sheegay in lacag waaliya lagu iibsaday filmkan waa bani hindiya sida ay qoraysa wararka ugu dambeeyay warbaahintan aad burush ay waxa la sheegay in laga helay lacag gaarsa 150 koror taas oo u dhiganta 2,649,861 dollar mareykanka waxaana sidoo kale box office ka inta aan la saarin ayuu filmkaas lacagahaasi laga helay qaybaha xuquuqda tiyaatarada waxaana filmka barba security san safalqaana filmka inta aan tiyaatar loo saarin ayaa lacagahaasi laga helay qaybta teleguuga iyo andhra bardesh iyo telangaanana waxaa la sheegay filmkaasi soo kale in lacag waaliya lagu helay si ay qoraysa film bidna ada burush ayaa teleguuga qayb ismkan fina tiyaatarada xuquuqdiisa ay waxa la sheegay in lagu iibsaday lacag gaarisa 170 koror taas oo u dhiganta 3,107 ee dollarka Mareykanka taas oo ka dhigaysa in filmkan uu yahay film lacag waali ah lagu helayo sanadii aan kasoo gudbinay ayaa markii aad burush la sheegay in qolada Netflix ee filmkaasi ay ku raadinayso ama rabto inuu ku iibsato qaybta xuquuqda luqadooyinka idil 250 koror taas oo u dhiganta 4,416,435 ee dollarka Mareykanka wararkan ayaa waxaan ahayn warar si rasmi ah saatay qolada filmku ku dhow ayaa laga dhawr sugay qaabka inay soo saaraan lacagaha inta aan tiyaatarada saaran lacagaha laga helay xuquuqda waxyaabaha lagu iibsaday qaybaha haysa waxyaabaha suudil filmkan director waxa ka amrud waxaan soo saaray ka shabakada T-Series ee Bhushan Kumar iyo Krishan Kumar taas oo soo gal filmkan uu yahay film xiiso leh oo filmada sanadkan ugu xiisaha badan ee la sugay qaybka maadaama uu Ban Hindi yahay soo gal barbaasna oo filmkaas hoggaamiyo ka yahay filmkan waxa lagu wada in la daawado 16 Juun ee bishan bilaaban doonto ee 2023 wuxuuna yahay film xiiso leh oo markan aad loo wada sugayo inta aan ku soo koobin daawada muuqaalada warbixinada maanta ku qaaday dhigina wararka ugu dambeeyay maanta laga qoraarmaha Comfort ee Bollywoodka kuwaas oo sanan waxa wararka ugu xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sokol barta kale ee la iska xogaa haddaad warbixinadan ka heshaan laakiin oo saara sokol saxaabtina wadaaga alaab waxaan ka imaad celinaynaa sad muuqaalada u daawatana u dhiirigelisaan waad kuma sintihiin kankiisa xigna fi amaanillah.